أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آد من إذي سود الدويني أون إذي وذا سلامي الدمان ولا لها قيمة يقايها ليكو حين شركين فاتمة منا إيو وليبا برنامج كين آد كأوتي عشهين المسامح كريم مسجد بضم بايو سودعي او ليلي هي مناي هنغا عاجسين نو سو غلي مخي هي دي برنامج كان سامح كريم قصص كي نو سو غلي هنغا عاجسين ولا لا يالا وان دي رالي غلينيا وا اوغتيين هويا ايان هي شقه ايان هيستا عرور بان هيستا نور بان هيستا هاول بضم با معركته ايغو خليدا الحمد لله رب العالمين كدبنا وحد عدم من مكقار قابس لنا يوتيوب كوينو يمانيو او وحيابهي كلاي نولوشا لغو الرئيسيني اولادي يقولكي مركا وطاواني ذكرها لقنيني ان شاء الله تعالى وحا آن ربا ان آن حدا إذين سو تشيديو قصت واوغيدينو هبين دوتو حان إذين كشيكيي آن بان إذين سو قدبية حلقات كميدا المسامح كريم لبويلو صاحبتي نمو حوب إي محسوسطان أي كان حيسو او لبداويل أي مدلح سنوضوضة صاحبة هايين او كدبنا اي دباتا دحب مرتاي او انان ماركتين بيتكود او دونانا خلاف ماركتين اي لبدا ويل سبب ايو نقطي قبل داسي كدبنا رنتي سيقروح بادن اي سرالي قليين ما شاء الله تبارك الله قصة دا لفت قيدو قصة دا وييرا دو دهي قصة دا نوحي دارانتا هاي لبا ويل او ايا قونا كيمي دالكا مراكو مغالا دا كازابلانكا اي كيما دي لبدا ويل وحويا لبدا ويل يوسف او يمي استوديو جا يوسف وحا او عدصدي رالي قليس ان او سيو صاحبكي ان بوك عدصد صاحبكي محسن ان او رالي قليس عدصد محسن وحا ويان ويل اي يوسف صاحب هايان لحسن نضاد اس اي قلفت قوضو لغدا ويل لفت قوضو لحسن نضاد بي صاحب هايان لكن لحذا سن نضاد وحا صاحبكو هايان دل قرباء يغو لبدو دبا ميل قرباء اتشوغا او لبدو دبا لبو ويلو دل يرا او كشاقي استماش هذا يوسف إيه محسن وحي كوة نولاين دالكا فرانسيسكا ويكا شقي سنشيرين حمال إيه التعب إيه شقا حمال إيه التعب واسكا قرانا ساب قربي أي أي ماركتي لبدا ويل أي كشقي سنشيرين ودكا نولو الأدك بي ميشا كسو كسو وضا مرين قولي بي وذي دقنايين وحبي وذا عوني تشيرين وحبي وذا عمبي تشيرين لبا ويلو يعني آد صاحب النقضي بها هاين لحدا سنة دودة قربها كسوقنايين كدبنا واحد عدي إن أي لعق أورور سدين إن أي مقرن سلعتي أي صوت بعدين أي كنت شذين أو وليبا يوسف نكر ما أنت رالي جلس كصعد صدقية فكرة سوتشي دي وح أويلي وح أن ربع محسن وده كني إن أي نكفر إنه كافيتيريا أم بمخايد مركا واحد عدي إنه محسن أنت كأقول عدي محسن وحيل وح أن مرضا بقرن ده أنا مركا الله يرى وح نسير وده كني يدد كني أهل كني دحدي إنه مارك دحدي وده بأكتو ده كفر طع مخايد إنه هالكار السقينة ماركتي إلهي ماركتي كتل بدر رزق حلكا مرقا واحد عدي يوسف حليه هاي صاحب كي او ان انو سو جيديا فكرتا اه انانو سميسانو مخايد لبدا يدوبا مرقا ودا كنمي لعق اه شن ايو تدباتن يورو شن ايو تدباتن كن او يورو ايو لبدا يدوبا نسكو درساني مدوال بوحي بحيي شن ايو تدباتن كن او يورو والعق بدن كدي واحد عدي إن آنو لعقتي قليني مخايد مخايد دي إني آد نوغو نتشح دي مخايد دي مركي نوغو نتشح دي آد نوغو نتشح دي بويلي إن وحو يلي مركا آنو مخايد دي مدودني وحاد عدي بويلي إن آن آنوغو هادار هاي يوسف وويل كرالي جيريس كسوعد صداي وحو يلي وحا يقود عدي إن آن صاحب لنقضي صديق السوء أم بصاحب حن أيا ماركتي إن آن صاحب لنقضي صاحب كا مجلس وحالي لهذا بويلي ياسين ياسين وحو يبار بويلي خمار كينان أيارو او آن هبين كي ميلها لقو عوييو ماركتي آن تقنو او كدبنا آنو قمارك عيار آن عيارو او وحيد العق فربطن آن كلو مية قمار كاس آن ماركتي سو عياري تشري ايو هبين كا سوچيت كا هبين كي حفلة ده هاي ميلها وتكي تشري كدبنا واحد عضي إن آن وحيد العق تي إن هاوشي هرطا مخايد دو إن كسو وضا عضي صاحب كي محسن محسن انو نقضي قفان شقدي يهوشي دي ان كعيد ليي مركا شقدي كعيد ليي لعقتي سو بحدنا دين عن كبابين ايو لابدا احرموض ايو سكو ترصدي وحو يلو مركا محسن وحو قاري قوان ان او مخايد دي سكا اي بيو قيبتي سي اساقا مركا قيبتي ساقو محسن قليي واشان ايو تطباتم كل صاحب كيسن مقرانيسا ان بابيي دي لعقتي بابين ايو
ayuu wuxuu ku yiri waan bixinayaa magaranaysa waan ka tagayaa anuu shaqada kun haddaad igu dayacday anuu shaqada waan ka tagayaa meesha waan ka tagayaa kadibna makhaayaddii marka uu yiri waan iibinayaa konton kun ayuu ku iibsaday yaasiin baa iibsaday yaasiin waa kuma waa ninkii raggan isku diray war xun u kala sheegay yuusuf saaxiibka la noqday meelaha qimaarka uu ku ciyaariya meelaha xunxun geyn jiray lacagtiisii lumiyey welibana saaxiibkii maaragtay ka kaxaystay oo lagu cidleeyay shaqadii saaxiibkii markuu is dhiibay yidhi haddaba meesha ma sii wadi kara intaa in ka badan keligay lacagt iga iibsada iga iibsa buu yidhi magaranaysaa yuusufow yuusuf wuxuu keenay yaasiin yaasiin baa ka iibsaday yaasiinna waa ninka labada nin isku dilay yacni dhibaatada dhex dhigay kadibna waxaa dhacday in uu ninkii magaranaysaa yuusuf oo maanta soo codsaday saaxiibkiisii qurbaha isla soo mareen isla soo shaqaysteen isla soo tabceen maxay ahayd makhaayadda halkan ka wada furteen waddankoodii marocco haddana isaguu sabab u ahaa khasaarihiisa haddana sabab u ahaa calaaqaadkoodii xidhiirkoodii inuu burburo wuxuu ka codsaday almusaamix kariim in loogu yeedho saaxiibka waa ogtihiino ciidankii baaskiilka ayaa loo diray muxsin muxsin oo gurigiisii jooga ayaa gabadh blondiaho timo dheero cadleh ayaa u yeedhay waxay ku tidhi kaalay niyaho maxaahday waxaa ku yeedhay george qardaaxi dabcan sidii caadada ahayd isagoo ku faraxsan george qardaaxi la kulankiisa barnaamijka uu ka soo qeybgelaya nooca uu yahayna uuna warhaynin ayuu meeshii iskeenay ninkii muxsin ahaa hadduu meeshii iskeenay waxaa loo sheegay qofkan u yeedhay inuu yahay qof kale oon ahayn george qardaaxi meeshii yareyda daaqad ahayd baa laga tusay inankii aada buu u muraaradilaacay aada buu u xanaaqay marka uu xanaaqay wuxuu sheegay wuxuu yidhi ninkani nin ma aha nin ragga ma aha maxay hayday waa qof naftiisii lumiyey waa qof anigana i lumiyey waa qof dhibaato badan ii geystay waa qof naftiisiina dhibaato badan u geystay marka waxaa yidhi noloshaydii oo dhan ayuu baabiiyey buu yidhi 180 darajadood buu noloshaydii yacni isbedel weyn oo xawliya ayuu ku keenay noloshaydii uu baabiiyey lacagtaydii buu lumiyey wuxuu yidhi wax walba ayaan haystay wuxuu yidhi isagaa wax walba iga lumiyey wuxuu yidhi marka aan joogay faransiiska waxaan haystay sharci uu yidhi aan ku shaqaysto oo aan waddanka ku deganaado oo sifad qaanuuni ayaa waddanka ku joogay wuxuu yidhi shaqo fiican baan haystay wuxuu yidhi nolol fiican baan haystay wuxuu yidhi isaga ayaa ii keenay fikradda ah inaanu marocco kusoo noqono waddankayagii oo aanu makhaayadda iyo mashruuca ku shuraakowno isaga ayaa ii keenay wuxuu yidhi meeshii uu ii keenay iyo maarata waddankii markuu igu soo celiyeyna waxaliyaal wixii aan soo shaqaystay iyo tacabkaygii ayuu lumiyey makhaayaddii maaragta iyo lacagtayadii ayuu maaragtay lumiyey buu yidhi marka wuxuu yidhi anu ma u baahni inuu igu yidhaahdo waan isqoomameeyey qoomamadiisi hadalkiisii wixiisa aan rabaa haba yaraati ma jirto buu yidhi halkaa markay arrintu marayso ayaa la odhanayaa bal waayahee naga dhegayso warqadan uu kuusoo qoray inankan la yidhaa yuusuf yuusuf wuxuu yidhi sadiiqi lghaaliya muxsin saaxiibkayga qaaliga ahaa muxsin laa yacrifu almar'u qiimata maa ladayhi ilaa xiinama yafquduhu qofka bani aadankii ma ogaado qiimaha waxa maaragtay uu haysto ilaa markuu shaygaasi qofka uu ka tago amba qofkaas uu waayo markaasuu qiimihiisa ogaadaa caraftuka fi lqurba waxa aan kugu bartay qurbaha wuxuu yidhi caraftuka fi lqurba wa kunta khayra sadiiqin lii waxiinamaa cudnaa ila diyaari kunta afdala sadiiqin wa shariikin wuxuu yidhi waxaan kugu bartay qurbihii waxa aad ii ahayd saaxiibkii ugu fiicnaa wuxuu yidhi waxa markaynu kusoo noqonay waddankeeniina waxaad ii ahayd saaxiibkii ugu fiicnaa iyo weliba qofkii aanu shuraakownay ee qof ugu fiicnaa yusaacidunii calaa wuxuu yidhi afdala sadiiqin wa shariikin yusaacidunii calaa an akuuna afdala laakinanii nasaytu kula haada bindifaaci wa badalan min an uxaafida calayka wuxuu yidhi waxaad ahayd qof garabkayga taagan oo i caawiya oo maxaa haday igu caawiya yacni mar walba garabkayga ah laakinanii buu yidhi waxa aan iloobay fadligaaga amba wanaagaaga ayaa waxa iloosiyey buu yidhi indifaaci wabadalan min an uxaafida calayka wa usaacidaka sirtu cib-an calayka wuxuu yidhi indifaaca wuxuu ka wadaa yacni ciyaala suuqnimo amba maxay hayday fudayd yacni si kale haddaynu u dhigno fudayd fudaydkayga buu yidhi ayaa keenay buu yidhi in aan ku iloobo oo
in aan iloobo qiimahaaga iyo fadligaaga aan iloobo iyo wanaagaagi oo wuxuu yidhi aan ku ilaashado in waxa halkii aan ku caawin lahaa buu yidhi waxa aan kugu noqday cib aan calayka culays adiga ku saaran ayaan noqday buu yidhi wa taraktu nafsii lisadiiqi suu alladi istagalla tayshi liyufariqana can bacdina wuxuu yidhi waxaan naftaydii u daayay oo aan daba kacay yacni aan saaxiib la noqday sadiiqi suu saaxiib xun buu yidhi oo weliba ka faa'iidaystay buu yidhi fudaydkaygii liyufariqanaa can bacdina si uu inaga inoo kala fogeeya buu yidhi xiina lam uxaafid calayka markii anigu aan adiga ku ilaashan waaye buu yidhi ayuu nacam saaxiibkaa xun uu iga faa'iidaystay oo uu fudaydkaygii ka faa'iidaystay iyo ma garanaysaa oo uu ina kala fogeeyay buu yidhi kaana cadlan an afqidaka an afqida kula shayin ha kaana cadlan an afqida kula shayin wasaltu ilayhi cadaalad ayaa ku jirtay buu yidhi oo nacam waan istaahilaa in aan wax walba oo aan haystay amba heer walba soo gaadhay inaan halkaa ku lumiyo wax walba oo aan helay amba heer walba soo gaadhay inaan lumiyo xaq ayaad maaragtay cadaalad ba ku jirta buu yidhi wuxuu yidhi wa an adfaca thamana tafriiqii fiika wuxuu yidhi weliba in aan bixiyo yacni in layga gooyo oo kale baa la odhan karaa tafriiqi fiik inaan adiga ku dayacay oo kale lam tanil kathiira yacni inaan adiga ku dayacay oo kale ambayna ku ilaalin waaye calamtanil kathiira wanaxnu macan markii aynu wada joognay wax badan ayaan kaa bartay buu yidhi waxiina ibtacadtu canka tacallamtu fii giyaabika akhar waxiina ibtacadtu canka tacallamtu fii giyaabika akhar markii adigaan kaa fogaadayna kala fognaashiyaheyni amba inagoo kala fog ayaan wax badan aan sii bartay buu yidhi walama tacaamaltu maca gayrika caraftu annaka kunta asadiiq alxaqiiqiya fii xayaatii markii aan la tacaamulay oo aan la dhaqmay dad kale buu yidhi waxaan ogaaday inaad tahay saaxiibkaygii runta ahaa buu yidhi ee noloshayda soo gala buu yidhi muxsin actarifu annanii dalamtuka muxsinow waxa aan qiranayaa buu yidhi waxaan qiranayaa inaan ku dulmiyey buu yidhi wa actadiru laka amaama annaasi waxa aanan kugu raali gelinaya dadka oo dhan hortoodii markaa wuxuu yidhi amaama annaasi jamiican arjuuka buu yidhi waan ku baryayaaye an tuctiinii fursatan liastaciida sadaaqatana alghaaliya waxa aan kaa codsanayaa buu yidhi in aad fursad isiisid si aan usoo ceshado saaxiibtinimadeenii qaaliga ahayd wa arjuuka an tusaamixanii walmusaamixu kariim waxaanan kaa codsanayaa buu yidhi ambase aan kaa baryayaa inaad isaamaxdid waayo qofka wax saamaxa oo qof milgale oo qof wanaagsan warqadii marka uu akhriyo ee warqadii loo dhameeyo wuxuu odhanayaa muxsin ma danaynayo ninkan inaan saamaxo ma raba inaan xidhiir la yeesho ninkani wuu ilumiyey ninkani lacagtaydii buu lumiyey hantidaydii buu lumiyey ninkani ma aha nin raga ma aha nin naftiisii maaragtay ee daryeelay waa qof naftiisii lumiyey waa qof naftiisii khasaareeyey qof naftiisii khasaareeyey si aan aniguna ugu kalsoonaan karaa lacagtiisii buu burburiyey taydii buu burburiyey khasaaraha intaa leeg buu ii keenay laba saaxiib ahoo walaalo oo kalaanu ahayn buu yidhi lacagtayda buu lumiyey wax walba ayuu lumiyey halkaa markuu marayo dhinac intuu arko isagoo taagan ayuu arkayaa dhinacii kale ninkii fadhiyey wuu ku boodayaa sidii libaaxa intuu ugu boodo ayuu feed iyo laad kula dhacayaa ninkii kursiga fadhiyey yuusuf buu la boodayaa dhulkuu kula dhacayaa dabadeetana markuu xoogo yara feed feedho ayaa laga qabanayaa waa la kala jiidayaa xalaqadii waxaa la joojinayaa duubitaankiiba barnaamijka laga yara joojinayaa xoogay markay break qaataan ee labadii wiil meelahoodii lagu kasoo kala celiyo iyagoo oo le mid walba goonidiisii loo sasabay george qardaaxi raaligelin ayuu bixinayaa wuxuu odhanayaa aada baan uga xumahay waxa dhacay maan filanahayn muxsin inuu yuusuf dili doono arrintaasi arrin maaragtay aanan filanahayn oo aanan meesha ka sugahayn ayaa dhacday muxsin yuusuf buu ka odhanayaa yuusufow waxaad ii sheegtay muxsin inuu qalbi wanaagsan yahay inuu ku saamixi doono laakiin sidii oo kale weeyaane waxaa laga yaabaa cadhadiiba ka tanbadatay markaa halkaa markay arrintu marayso raaligelin uu george qardaaxi uu ka bixiyey ayaa wadahadalkiibaa lasii wadayaa iyo doodii markaa waxa uu odhanayaa muxsin
sidee baad uga filanaysaa nin naftiisii lumiyay oo naftiisii dayacay oo maalkiisii dayacay oo qimaar iyo soo jeed iyo maganaysa lacagtii xalaasha ahayd weliba wuxuu odhanayaa muxsin lacagtii xalaasha ahayd ee uu soo shaqaystay buu yidhi ayuu khamaar ku lumiyay qimaar uu ku lumiyay qimaar amba khimaar kolba saad u taqaaneed ayuu ku lumiyay gambling ayuu ku lumiyay buu yidhi waa lacagtiisii xalaash ahayd wuxuu yidhi lix sannadood baanu kasoo shaqaysanaynay faransiiska lixdaas sannadood buu yidhi maanu meel caweysa tegi jirin maanu dabad wax ka cuni jirin maanu wax farxad leh aanu kharash ku gelin jirin wuxuu yidhi lacagtayada aanu shaqayno dhan waanu kaydin jirnay wuxuu yidhi guri baanu ku wada noolayn wuxuu yidhi marka lacagtiisii iyo noloshiisii qof sidaa u lumiyay anu sideen u aaminaya teeda kale wuxuu ku odhanayaa marka wuxuu ku odhanayaa marka la yidhaha iscafiya intuu u jeedsado ayuu wuxuu odhanayaa yuusuf muxsin baa markaa weli doodaya yuusuf kii rabay inuu inankan muxsin raali geliyo ayuu wuxuu ku odhanayaa muxsin maxaad dadka ugu tidhi buu yidhi in aan anigu yuusufow maxaad dadka ugu tidhi faransiiska markii la joognay inaad adigu cuntada iyo cabitaanka iyo welibana hoyga ii wada haysay ood adigu imasruufi jirtay maxaad dadka ugu tiri buu yidhi markaa yuusuf uu diidayaa wuxuu odhanayaa anigu wararkaa maan odhan waa warar beenahoo layga samaystay kumanaan masruufi jirin waxaana maan odhanin waa dad isku keen diraya george qardaaxi baa markaa soo boodaya wuxuu odhanayaa george qardaaxi aayadda qur-aanka ayuu akhriyaya wuxuu odhanayaa aayadda qur-aanka jaa-akum faasiqun binaba-in fatabayanuu casaa an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin subxaana allah aayaddaas oo akhriyaya waxaynu wada ogsoonnahay walaalayaala uu george qardaaxi waa nin masiixi ah waa carab masiixiya carabtu dabcan masiixiyiin bay leeyihiin xitaa yahuud bay leeyihiin marka diimo kala duwan bay carabtu leeyihiin markaa ninkan wadanka libnaanna waa wadan daaifado badan iyo magaranaysa diimo badan runtii ay ka jiraan marka diinta masiixiga waaba diinta labaad ee wadanka marka ninkani waa nin masiixiya laakiin wuxuu caan ku yahay ninkani inuu qur-aanka qaybo badan uu ku daliishado markuu hadlayo inuu yahay nin aada iyo aada maaragtay ugu furfuran diinta islaamka oo xitaa mararka qaar waxaa soo baxday ishaacado amba warar maaragtay been ah oo dhahaya inuu muslimay laakiin waa nin runtii amaano diinta islaamka aadna u jecel qur-aanka kuna deliishada oo yaani xikmadda badana qur-aanka ku jira yacni ayuu arkaa ilaah subxaanahu watacaala hidaaya ayaynu u baryanaa isaga iyo cid walba oo kale oo maxay hayday in diinta islaamka inuu ilaahay qof walba oo aan muslin ahayn uu soo geliyo muslimiinteennana inuu ilaahay subxaanahu watacaala say diintu tahay saxda aynu ku dhaqanno ilaahay subxaanahu watacaala haynoo qadiro haddaba wiilashii hawshoodii halka ku dambaysay wiilashii markuu wiilkii uu magaranaysaa uu halkaa marinayo uu leeyahay dad baad xataa u sheegtay oo in aad adooy biilin jirtay lacagteydii baad lumisay tacabkaygii baad lumisay khasaaradii soo sabab iigu noqotay george qardaaxi mar labaad haddana wuxuu ku talinayaa wararka lagu keenaya waxay sababteedu tahay buu odhanayaa anagu wuxuu yidhi maahmaah baanu ku maahmaahdaas waxay leedahay lama tuuqa cilbaqara yakthur salaakhiin marka ay saca amba lo-du marka ay dhacdo waxaa soo bata dadka magaranaysaa in qalaya midyaha sita ee qalaya yani raggii qali lahaa maaragtay salaakhiin waxaa la yidhahdaa dadka qala ee magaranaysaa xoolaha diirka ka siiba ee qala marka wuxuu yidhi kuwaasi ayaa bata marka ay baqaradu ay dhacdo waa run neef xoolaa xalaala markuu dhaco ee dee la arko inuu magaranaysaa uu dhacay oo dee amba dhaawac noqday dadkii qali lahaa ee midiihii sita ayaa badanaya marka wuxuu yidhi dadku markuu kolka hore khilaaf dhex maro dadkiiba idin ka faa'iideysanaya oo markiiba idiin imanaya oo isku daya inay isku kiin sii daraan oo qof walba dabkii uu dab ku sii daraya iyagoo marka xaasidnimo iyo kolkiina horeba saaxiibtinimadiina iyo makhaayadda furateen iyo horumarkiina ka xun markaa dadkaa kule wuu ku biiliyey uu ku masruufi jiray iyo waxaas u sheegay ha rumaysan ha u qaadi buu yidhi adigu calayi xaal labadii wiil halkaa markay arrintoodu marayso waxa uu sii dooday intaasoo goor uu dooday ninka la yidhaahdo muxsin haddana waxa uu odhanayaa george qardaaxi waniyahow roodhida ayaa kala goosan jirteen laba qofoo saaxiiba ahaydeen laba qofoo gurkooda noolaa laba qofoo yacni maasha allah aada iyo aada isugu xidhan ba ahaydeen khilaafku uu dhici karaa waxa aan rabaa in aan barnaamijka soo gebagabeeyo waxaan ku siinayaa 30 thaniyadood yacni 30 second baan ku siinayaa waa daqiiqad nuskeeda ayaan ku siinayaa fikir go-aan
كما طبينا كان إن كان العفني سديان كله حقيب على كلا يرى موسى يا كدي محسن حورنا يا ونسك سامحية إن واي هو يدي بقف في عنا هو يدي وأنا قلنا هو يدينا وهو يفي عن أذجا وتشجا جام بس بطل هذا بفضل جا جورج قرداحي ونا وأن كل عفني يا كدي حورنا يا لكن مرة بعدكم كرسون أنكره وحورنا يا ما قصب إن تكون كرسوناتي كرسوني دنا وشي عفي سكنا وشي أذجو عفي مركز دم بحريركي نيا صاحبتي نمدينو ترتيب ترتيب وأي أسوق كبعي دونتا كدب سلي مركز الوهشية ماشي ولا يراها هي مسامح كريم يا وحورنا يا كلمة دي لجرها بينو يراها واه المسامح كريم كلمة دا مركو يراها دو ستار كي وماشى لغفريا لبدي ويل أيا لكل سين يا وأركسان وناقص يوم قرصة كل قعل كاس أم بس مسامح مارت إيسو سامحية سدا وعن إيسو سامحية ويرشي أيا كان عضي الحمد لله ولقو قوليستي هذا بلا بدا ويلا وحيسكو خلافين وحويان لعق إيا هانتين لكن عشرة بدا مرونتي قصة دا نمكبرانين عشرة دا نمكبرانين وحويان شراكدو هاو شيدا بدا dadka marka saaxiib ka tihiin amba ehel ka tihiin marka shuraakowdaan marka dambe waxa dhici karta in dadkii lacagtaas aawadeed la isku khilaafo sababta la ajligeed anigu waxaan ku talin lahaa hala shuraakow bin cid adoo aad ugu baahan shuraakada mooyaane waxa fiican waxaad samaysanaysid inaad kaliga samaysatid walaalaha iyo saxaabtaada iyo ehelkaagana xiriirka ehelnimadu inay gooni idin ahaato oo aan marnaba business iyo family amba friendship la isku darin ayaa runtii fiican شراك تضبطنوا صحابة وآدياد يسوقوا فيها أم بأهل بقى أم بقرابة إن أم بحدد أو يعني قبل كالقبة أيارون تخلافي آد أبضن شراك دو أي أوكانتك تاسوا أمد طلب هذا وكلين كفايدي سنين وحويا ويلاش المركو خلافه لحمري رك لأي كفايدي ستي رجي كفايدي ستي إسكو دير تشري هدو يهي نكري هورا إيه نكان خيمار كباري إيكو دير تشري ساحيبكي إيه هدو يهي نكي كالا إيه دنبا إيه يلي وحو يهو يلي بو يلي وأنا كو بيلي تشري مركا فرسيسكو تشوغي وحو يهي سدا وشيغي جورج قرداحي وإذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا هدي ورحن آية قرآن كابين لي ورحن هدي لغاقا كيانو قف ورغويلة هبل وحاسوك لها ها أرمي سنيني هرتو هبصو dad aan arrinkaaba ogeyn qof wixii qaafilka ah wixii ba ogeyn intaad kula kiciilad colaad isoo kuuga ogeyn waxaan wax laga sameystay ay tahay marka taasna waa cashar labaad oo qisadan ay ka baranayno inaan warka maaragtay isku dirka ah ee dadka warka dadka warka xun u kala sheega inaan daba kiciinayno rumaysan qofka walaalkaaga marka warka xun lagaaga keeno aad fiirsatid u fiirsatid ka hubsatid bal inay arrintaas sax tahay iyo in kale oo aanad qof ugu qaadin qof kale wuxuu kuu soo sheegay oo hadduu rabo qofkan isagu muraad gaara uu leeyahay inuu idin kala dilo oo xumaan iyo dhibaato uu dhexdiina ka abuuro casharada laga baran karaa runtii intaasi ayaa kusoo koobi karaa laakiin runtii way badan yihiin casharada laga baran karaa casharada laga baran kara waxa weeyaan wiilasha dhallinyarada ah ee inta qurba tageen ku soo tabcay qurbihii lacag ka soo urursaday u soo noqday dalkoodii inay wax ka qabsadaan runtii waxaad moodaa inagu markaynu qurbaha tagno inaynu isku ilowno laakiin carabtu waa sidaa way soo shaqaystaan lacag bay muddo gaaban ku soo urursadaan waddankooda hooyo ku soo noqdaan dadkoodii iyo ehelkoodii qaraabadoodii si ay u ag joogaan waddankooda kuga qabsadaan marka waxa weeyaan taasina waa casharka ugu muhiimsan runtii maasha allah tabaarakallah haddaba dibadda ayaan fadhiyaa ruuxaa maqlaysaa أبويت بيا وياك مرسا أبويت بيا وياك مرسا وحالا جايا بخيو إنا مالك تيكا مقليسا حاجة دمبة إنك استوي من كهبينة تهري هي إسكا حارودين مالها إن ما شاء الله تبارك الله هو آدو في عن ضربة إي ورن وآن محا هيدي آن أكفر ديا ونسلي مكا مركا آد كبحديد آد كبورتيد حارقة نمعاد أسود دكينا أيام كنت دماشادينا إلى هاي هيدي وتقدروا وتكينا هنا إذا كنا كودا راح يستان تاسو هاي الحلقة كلا أوكو سافسن المسامح كريم هذا إن شاء الله تعالى قصص بدن أو قصص كي سعودية إن يعرب طب كده عي دعوي بدن أو كده عي وتمضاسي أيان دين هاي إن شاء الله تعالى إن يسوع شجع وحنا بتشيد نوع عشين إن شاء الله تعالى إن وحنا شعلة هاي إن إذا كتبوا في أمان الله استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.